dawdiyaal fahad yasiin xaaji daahir oo ah agaasimihii hore ee dalka Soomaaliya ee waxa uu soo dhigay qoraal dheer oo kaga hadlayo in Soomaaliya ay haadaan ay ku dhaceyso ee arrin badan ayuu kaga hadlay oo ay ka mid tahay in qaar ka mid ah Mongoliyada inay ku dhawaaqo doonaan gudaha Kosovo barnaamijkaas si guud ah ayuu falanqayn doonaa iyo sidoo kale test tool key ku meel gaarka ee maamulaha badood xoogan ee ka taagnayd ayaa si aqlabiid ah ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ee maanta ay ansixiyeen barnaamijkaasna toos ayaan u faaqidi doonaa haddii ay biirado haddii aan tan dhankaasi Itoobiya wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa isugu yeeray golaha siyaasiyiinta mucaaradka isagoo ka dalbaday inay kulan wada qaadan doonaan markaas laga arinsan doono dalka halka uu marayo dagaalada ka soconaya dhulka xamaarada ayaa sii la xasaday iyadoo maalmihii u dambeeyay dagaalada ay sii kordheen waxaa dagaal ka dhex qarxay mar kale TPLF iyo waliba xamaarad oo ay hoggaaminayaan faanadooda iyo waliba Liverpool iskooda xaggee buu marayaa dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida iyo canfarta iyadoo ognahay maalmihii u dambeeyay dagaal lagu hanaagsamay inuu ka socday dhankaas iyo waliba dhulka canfarta ay duulaanka ay ku soo qaaday barnaamijkan waxaa igu hiriyo saaxiibkay Dr. Shade oo arrimahan si weyn oo la socday. Dr. Shade, soo dhow marka hore hadaan ku bilowno waxaan dulmay warqadan uu soo saaray Fahad Yasiin Xaaj Daahir oo inta badan uu kaga hadlay waxyaabo masiiri ah oo u dhahay dalka Soomaaliya god weyn ayuu ku dhacayaa waa haddii arrimahaada taagan wax laga qaban waayo. Kow wuxuu sheegay waxa ugu horreeyaba inay ahayd dastuurka yuu si weyn uga hadlayay laakiin wuxuu sheegay dowladda Imaaraadka u horreeyaan inay doonayaan inay Soomaaliya ay baabiyaan dhanka militari ama ciidanka waa midda hadda socoto oo laga dheehan kara ciidamada sida mataana furimaha dagaalka maalmihii u dambeeyayba lagala wareegay ay uga soo baxayeen furimahooda iyo badilka ciidanka loo geysanayo waa sidii sagaalka uu dhigay taasna ay kurtinayso in xitaa wax ciidan qortay in la waayo ciidanka Soomaaliya in hoos loo dhigo darajo ahaan kadibna meesha uu ka baxaba taasna oo laga dar leeyahay in ciidanka Soomaaliya awoodda uu lahaa tirada badna in lagu dhimo labo wuxuu soo qaaday jaraanjarta iyo xariga isku xira dalka Soomaaliyeed inay tahay dastuurka haddii isagu meesha uu ka baxana imaam guuleedyo laba ah la diyaariyey oo haddaba ee ku dhawaaqi doonaan goosad waa isaga hadalkiisa uu u dhigay haddaba dastuurkaas uu Fahad uu inta badan ka hadlayay iyo arrimo kale oo fara badan ba waa arkiisa maanta waa la ansixiyey haddaan ku sano Dr. Shadow dastuurkaasi ansixintiisa maxay ka dhigan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay bidhaanow dastuurka Soomaaliya ee maanta la ansixiyey ee gebi ahaanba 4.5-kii dalkan Soomaaliya 30 sano la soo dhaaftay soo ragaadiyay ee la ansixiyay laba mid buu noqon doonaa Soomaaliyana laba mid umbay u guuri doontaa oo dalkani in badan waxa ka soo tagnaa khilaaf uu dastuurkan hadda ku meel gaarka ama kii 4.5-ka dalka Soomaaliya loo dejiyey inuu dalkani uu ahaa mid dalka aad u ragaadiyay siyaasad ahaanna siyaasiyiinta Soomaalidu ay kala yeelan waayeen xuquuqdooda ee maarta iyo nin walba waxa uu xaq u leeyahay meesha dowlad goboleedyadii iyo dowladii federaalkana uuna kala xadayn jirin awoodaha ay kala leeyihiin sidoo kale ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynaha uuna kala xadayn jirin laakiin maanta waxaad moodaa Soomaaliya waa horle inuu u bariyo oo ama khayr u noqon doono ama shar u noqon doono dastuurka maanta la ansixiyey ee Soomaaliya laba mid buu noqonayaa inuu dalka Soomaaliya dastuurkani uu u noqdo dastuur xasiliya oo dowladnimo u horseeda oo dalka Soomaaliya uu noqdo dal meel laga soo galana leh meel laga baxana leh iyo inuu noqdo dal kala taga oo gabi ahaanba qoro walba oo markii hore dastuurkii hore ayaa dadka seetada u dheereeyay oo siyaasiga Soomaaliya dastuurkii hore xad u sameeyay waay oo dadka Soomaaliyeed waqtigii burburkii ka dambeeyay dadkii siyaasadda ku soo biiray ayagoo siyaasadda horena ku jirin dastuur horan aan wax ka garanayn ayaa siyaasadda waxa ku soo galan 4.5 markii wax walba waxa dastuurkii ay uu 4.5 wuxuu siinayay inuu asagu qabiilkiisa iyo waxa aragtidiisa ay kaga badan tahay kaga xuquuq badan tahay marka dadku waxaad moodaa aqoonyahankii iyo maartaaykii aan wax garanaynin labadaba inay saddex yaac badan ka jirin marka dastuurkan maanta la ansixiyay
waxay noqon in dalkani hadduu horta dalku hoggaan saxa yeesho oo ma aragtay nidaam dowladeed iyo system ee ummadan Soomaaliyeed soo keena u dejiyo oo looga faa'iideeyo dalkani dal buu noqonaya meel buu u jahaysanaya wadan wuxuu noqonayaa irid laga soo galana irid laga baxana dowladnimada iyo caalamka ayuu la jaanqaadaya haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan filla fadhida ay noqoto koox dantooda oo keli ah ku fushayda oo maalka ay ayuu buundada rabaan ku mara inay noqoto ay noqoto dalkani waa uu kala tagayaa dibna isugu soo noqon mahay tusaale yar baan ku siinayay maanta dastuurkan waa la ansixiyay dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya waxaad moodaa inayna wax badan dastuurkan aynan waxba aynan qodhigoodu aan laga weydiin oo ay is wada gabinayeen baarlamaanka matalaadu way joogtaa laakiin baarlamaanka waqtiga la joogo iyo siyaasiga isku awood maaha siyaasiga dowlad goboleedka jooga iyo xildhibaanka halkaasi jooga waxaa iskugu dambaysa maalinka uu soo doorto xildhibaankaasi maalinka muqdisho weji kale ayuu la soo baxaa ninkii soo doorto mucaaradku noqdaa fikradu doono isagu la yimaadaa interestigiisa wuxuu fiiraa isu dhaqaalo ku samaysan lahaa inuu taamka dambe soo noqon warweyn maadaama fursad jaanis oo ninkii soo doortay uuna xilka ka qaadi karin ilaa dastuurka horaan waxba kala qeexaynin ninkan waxaa keenay in dowlad goboleed la keenay oo dhaqaale ku soo bixiyey oo saaxiibtina uu keenay markuu muqdisho yimaado wuu oga boodayaa asagii awood ma leh uu xilka ka qaada asagii keenay asagii muqdisho la keenayna dantu meeshu doonu ka baxayaan dastuurkaasi ma kala xadaynayo marka xildhibaanka federaalka jooga iyo ka dowlad madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxaa awood badan madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa dastuurkii hore awood badan ya awooda yuu siinayay oo maxaa yeelay ninka dowlad goboleedkaasi jooga xuska dhihii soomaali waan ka goonay baarlamaankiisi waxba kama qaban karaan federaalka joogu isaga wax kama qaban karaan asagiina wax kama qaban karo oo baarlamaankii uu asagu doortay xilka mana qaadi kara umana yeelan kara awoodsi kuma soo baxay waana ayagu rabitaankooda iyo jacaylkooda ku soo baxaan maanta baarlamaanka ansixiyey tirood aad bay u badneyd waxaa soo xadiray baa lagu leeyahay 212 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 45 senatarada ayaa soo xaadiray waa baarlamaan aad u badan 95% ba ansixisay ma fahanta yaa qalanka gudduugtay xala waxaa la lahaa 80 xildhibaan ayaa diidan oo meel ku shiraya waa la lahaa laakiin wixii maanta hal xildhibaan oo qeyday waa la maanta say hoolka ku soo galay dhugma dadka banaanka lagu celiyey makaamarada warbaahinta laga qariyey wixii hoolka soo buuxiyey ee la 300 ku dhowaa hal mar ay gacan istaageen afar xildhibaan waxaa la sheegay inay ka aamuseen runaanta aan qeyra bilaabin marka waxay ku cadaynaysaa xildhibaanka halkaasi jooga ee dhahaya dowlad hebel baan matala kama dhigno inay dowlad goboleedkaasi ay taabacsan tahay dowladda federaalka barnaamijkeenna ay ku raacsan tahay kama dhigno marka xildhibaanada federaalka ee halka puntland jooga tusaale puntland magu soo qaadan hadda puntland baa ugu dambeysa xagga mucaaradnimada uga wada badan inkastoo kuwa kale ay iska wada aaminsan yihiin puntland xildhibaanada maanta meesha way joogeen way codayeen dowladda puntlandna waxay leedahay gebi ahaanba dowladda federaalka anaga wax xidhiir ah nagama dhexeeya lamana shaqaynano xildhibaanadana puntland waxaa lagu xantaa inay yihiin kuwa u dani keenay marka waxaa ku cadaynaysaa xildhibaanku hadduu muqdisho yimaado in uuna matalin dadkiisii iyo deegaankiisii laakiin uu muqdisho ku joogo interestigiisa iyo rabitaankiisa iyo siduu wax ku samayn lahaa dhaqaale inuu ku joogo marka hadduu haddii dastuurka uu kala qeexaan lahaa waa dastuurkii hore uu dhigi lahaa hadduu xildhibaanka jooga golaha shacabka waxa uu raalli ku noqday ansixiyo inay shacabkiisa iyo dowladdiisuna ay raalli ku tahay hadday aan lahayn soomaaliya sabar soo haysteen waa horay meel gaadhay marka kan maanta puntland ansixiyey xildhibaanada puntland ansixiyey waxay cad ayagu markay ansixiyaan kama dhigna inay puntland loo gashay puntland way ka soo horjeedaa nabar qusayay tiri waxaas ayagana way ansixiyeen ku matalaadii puntlandna way ansixiyeen marka taasi waa isdhexyaaca siyaasadeed ee dalka soomaaliya kasoo jiray bay ahayd laakiin hadda dastuurku waa la ansixiyey xaggee buu aadi hadda laba mid buu noqon inay dowladda xasan ay noqoto dowlad dadka nidaam isu keenaya la timaado oo maamul goboleedyada qancinaysa dalkiina awooddii federaalka meel kasta la gaarsiiyey inay noqoto iyo inay mid noqoto muqdisho la fadhida muqdisho la kududsada baarlamaankeeda lacagta qaata ee cidnana matelin ee maal walba dantooda raacda iyo asagu ay muqdisho isla fadhiyaan puntland ay dhahdaa annaga waxba nagama quseeyo maalinka annagii doorashada inoo gaadhaan qabsanayna tallaabadan doonna qorayna jubbaland ay saasoo kaleeta dhahdo koonfur galbeedna ay dhahdo galmudugna ay dhahdo markuu ila meereysa ay noqdo xasan sheekh maxamuud dixdeedkiisa dhammaadana
إسقابس يسياسات أي تبادو كدي من الله الدستور كي هلا لا ترى ما كنا دبوا لقمة برنامج اللي فريسي بحال كل إنفرماج إنه لو قد دري لا بس ترى كدي ولا قلا برنامج اللي فريسي تبى لو قلا تان حتى وحاسس الشيخ محمد لا بس أنا في صدق بايسا حدوبه من قبل ذي كان عم وايد درك حتى السكين وايد وحشر عم قنا يو توت اللي مجرو ما رأش قاين يو تورشنا ما يلا قبل مجرو حلو أنا نصوح لما لا تورش درك عيسان مر وحين نقول ندخل السوبر جليو بيش عارف قراه وبعجت أجواته لأنه برلمان دبل لوف ديسيو مركز ثان الساعة بهالنساء ولقيت إلى مرسان نقول سان لكن وحين نقول حسن سد وقول رقمه يسد ودلك كده ديو ما دام وقت إير الذهبي أوهس أي نقول ده تاني هدي وسيد حسن لوي قالنا يتلاعب العريان نمد أهيد ولجي ما دنا السوبر كان مش شقين دورة ما لنا ما أي دورة قوض مقشور وحناه أو قبر وبن نقول ده تاني سيدي كيهو كيهو رومانا شاقين دور دلك عن كلاقاحين وديس